dallada nafisnad oo ka shaqeysa la dagaalanka gudniinka gabdhaha ayaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qabatay daneeyayaasha ciribtirka gudniinka gabdhaha shir lagaga hadlayay xaaladda gudniinka gabdhaha ee gobolka waxyaabaha iska bedelay wixii u qabsoomay iyo dejinta qorshayaasha sanadkan lagu hawlgeli lahaa si loo dardargeliyo ciribtirka gudniinka gabdhaha iyo caqabadaha hortaagan shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal xubno ka socday wasaaradaha dawladda ururada bulshada hay'adaha ka hawlgala gobolka Awdal xarumaha caafimaadka iyo gudiyada xaafadaha magaalada Boorama ugu horeyn Ugbaad Axmed Xaashi oo ka socotay dallada nafisnad ayaa si qoto dheer uga hadashay muhiimadda kulankani shirkan waa shir sanadlaha ay iskugu yimin jireen daneeyaasha la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee heer gobol waa shir lixda gobol ee Soomaaliland ka dhaca sanadkii hal mar waxa la iska wareystaa maxay inoo qabsoomay maxay inoo hortaagan xageenu uga dhaqaaqnaa marka waxaan rabnaa inaynu halkan maanta ka soo saarno intaynu shirkeenan ku jiro inaynu ogaano xaaladda gudniinka gabdhaha ee gobolka Awdal maxay isbedelay maxay inoo qabsoomay wacyigelintii heerkeebay maraysaa maxaa dhibaatooyin haystaan u baahanay inaan xalino iyo inaan samaysano qorshihii sanadka aynu rabnay inaynu sanadka ku hawlgalno si aynu wacyigelinta gudniinka gabdhaha aynu sii dardargelino sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal Farduusa Sheekh Saciid iyo Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay'adda HBA ayaa uga mahadnaqay dallada nafisnad kulankani runtii waxaan halkan isugu keenyeernay waxay ahaydna sida inoo faahfaahisay ujeedada xambaarsaneed shirkii sanadlaha ahaa ee ururka nafis uu had iyo jeer ka qaban jiray gobolada wixii macluumaad kale iyaga idin haya inagu waa furitaan iyo inaynu si wanaagsan wixii aaraaya in weydiiyaan aynu uga jawaabno kolka waxaan idinku dardaari lahaa inaad si qurux badan aad fikirkiina u soo gudbisaan wixii qorsheeyay kolka ay idinka rabaan aad u buuxisaan daatadooda inta aad wada joogtaan gadaal bad waxaad ka soo habsaanteen xagga hore gadaal waxaan filayaana inaad buuxin doontaan wixii gaabay jira waxaan aad ugu bogaadinayaa inay nafis horta aad ugu iyadu tahay dallada ugu weyn ee ka qayb gasha ama ka dagaalanta gudniinka hablahoo dhan muxuu yahay gudniinka dad badan baa la isku haystaa wayna kala duwan yihiin ra'yada la kala leeyahay laakiin ta ugu weyn ee ugu baahannahay inaynu ogaano waxa weeyaan WHO haddii waxay tiri anagu caafimaadka dhinaciisan ka eegaynay dhib kasta ama qanjiirin gooyn gubid xaquuqid wax kasta oo loo geysto xubinta taranka ee dumarka waa gudniin waana tacaddi taasaan ka taaganaa anagu HBA haddaan nahayna zero tolerance baanu ayaan anagu u ololaynaa ama in laga wada tago gudniin kasta oo gabadha lagu sameeyo sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay daneeyaasha ciribtirka gudniinka gabdhaha ee ka soo qayb galay kulankan iyagoona ku dheeraaday dhibaatada uu gudniinku u leeyahay gabdhaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in wadajir la isaga kaashado isla markaana meel looga soo wada jeesto ciribtirka gudniinka gabdhaha marka la yiraahdo FGM-ka horta gudniinkan fircooniga la yiraahdaa waa wax xagga diiniyan marka loo eego diiniyan ay tahay asal ahaanba waa wax xaaraan mid kale waxa uu keenayaa taranka xubinka qofka oo uu tirtirayo waxa ka soo daran gooyintana waxa ka sii daran xubin ilaahay ugu tala galay inuu banaayo oo aanu ilaahay abuurayba awdin ka xirxiray hadana 350 kitaab baan baaray xalay oo gurigayga yaala maxaan ka waayay xadiis qura oo yiraahda halla tolo halla jaro waxaan anu gabadh mulsa in badan ka soo shaqaysay inaan gudo gabdhaha yaryar ama maxaydan hawsha dhibka badan waan ku jireeyay laakiin muddo badan oo iminka ilaa 7 sano ah shaqo kuma lihi marka waxa weeyaan inaynu ka wada hawl galno waayo hooyadu waa warshadii soo saarisay bilaadanka Ilaahay ugu tala galay looma baahna inay dhibaato ku dhacdo maadaama uu waxan yahay fircooni oo diiniya iyo waxa shaqo ku lahayn waxa qurux badan kulba inteena meel iskugu timaadee wacyigelinta qaadataa inay u sheegto inta ka maqan waa Cabsalaan Bashiir Farax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Boorama.